السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعروا ورسن داوية الكسور دوادة والكا تلفزيون كا ستار تي في وهذا هو كلا يدين كيما دا استوديا تلفزيون كل هاي مقالة هر قيسة والكا واحد لسو عسينة يعني قواه محمد حسين شامع قضا بدا وركا وقود دور كرونا وحاكم دا حكومة دا سومالي لان ايو شركة دا تلسوم ايا هشي سفكرة دا كاقاري arintii ku saabsanayd xadidaadda adeega saad iyo go'aamo uu madaxweynaha Soomaaliland ka soo saaray sixir bararka oo maalmahan ugu dambeeyay ismaandhaaf ka taagnaa maamulka degmada Afgooye ayaa ka warbixiyay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Shabeelada Hoose afayenka madaxweynada Soomaaliland waxa uu ka warbixiyay go'aankii madaxweynuhu ka soo saaray xakamaynta sixir bararka ee dalka ka jira siyaasiga Cabdiqaadir Obsiye ayaa shacabka Soomaaliland u soo jeediyay talooyin ku saabsan sidii loo xakamayn lahaa sixir bararka fariinta xukuumadda u diray dowlad qodobadaasi waa qodobada warka ugu doorka roon haatanna ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan